مدح دقاميد كا وحقارد كا هال دور كي يوايييل كا بيشا قلبيد كا قوبل كا سناغو ماانتا كولان بلاران كو ياشي بيرتا نورا اي مقالة دا عيرقابا كو واسيو مدوين كي ودن بييبا اي شرير كالد دواني وغا سعودين دالكا اي اسي عدقو غا هادلاي ديل كي تاليي هوري قيب تا بوليس كا غاشان لا عبدالرساق يوسف محمود عصير او ساند كو هور ديل ودريد لوغو ديلي وحينا وايييل كان يا عغاشاني مدح وينا سومالي لان كو ايديين انو هور استاقاي ديل كي لوغو فولين لها غعان كو ديق لياشي ديل كاسي جيستي وحنا هادل لدو كمدها لغتي شغوني حاجه الله دولته ودغتي ولانا كعدي مر هره iyo mar dambeba ila maxkamada sida loo dhigayay ee loo raajinayay baan si la qaadan karo ahayn iyada maxkamad military ah iyada oo saddex maalmood iyo afar ku dhameen jirtay Soomaaliya waxaan u sheegay dambiga halka ka yimaada iyo duub wixii ka yimaada dawladda cali sida darteed mudan madaxweyne waxaan leeyahay haduu arrinkaas fuul waayo shacabka iyo dadweynaha reer jabuuti soo reer Soomaaliya waxaan u sheegayna wixii arrinka ka yimaada wixii dalbad galiya xuma ka yimaada wixii aqaw aqaw xuma ka yimaada adiga ayaa ka mas'uul ah aydi quraanka ahay muxuu ahaay xuquuqtay ninka dilka xaraalaysay waxaan u qaadanayna oo leeyahay wax hortaagan oo diidan dimuqraadiyadda marka dadka ha loo sheego aydi quraanka ahay xaq ahay haddii dimuqraadiyadu bedeshay oo aan ku bedelanay dawladda ha u sheegto hadaan nahay beesha halka toban iyo dadweynaha ergaabo ee siinay deegaanka u leeda waxaan ka hadlaynaa in ninka shaqooyinka lagu dilay ee dadkii laayay ee xaqqa kitaabku sheegay in madaxweynuhu soo taagay wixii uu soo qabtay saddex nin oo kamid ah gacan ku dhiglayaashii shan laba muqaddas saddexdii maxkamadda la miriyay sharciga waxa isku xeelay baa leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadiisa oo diiday dilka in la fuliyo cawaaqib xuma wixii ka yimaada wax ka mas'uuliyadii diiday arrinkaasina arrin lagu fudud maaha adeerada fulisa hadii aad fulin weyday adigoo jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaheedii ah hadii aad fulin weyday anaguna waxa weeye waa ka tashoonahay geel la yaabuleeyay gabagabadiina waxa halkaas laga akhriyay qodobadii ay isku raaceen madax dhaqameedkii wax garadka beeshaasi hadaan lahayn beesha uu ka soo jeedo madaxweyne gaashaan leh Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo la dilay kowdii bishii 3/2016 waxaan maanta joognaa kowdii 8/2017 waxaan samraynay muddada sanadka ah hadaba ragii lamidka ahaa saraakiisha ciidamada ahaa waa la dilay oo waxaa lagu dilay magaalada Barbara gudaheeda muddo 3 xasho gudahooda sida ninkii dilay taliyaha Barbaadka waxaan halka ka cad in dadku kala sareeyaan laakiin go'aanku wuxuu ahaa in maanta dadku sinaadaan waa la waayay sinaan iyo cadaalad markii ay maxkamaddu xukuntay gacan ku dhiglayaasha hawsha ku lug lahaa ee la horgeeyay maxkamadda ee aanu xukunkii madaxweynaha horteeda aanu gaynay ee aanu gaynay madaxweynaha inuu fuliyo oo qisaasta oo xaqa u leeyahay fuliyo ee ay aqyadaha quraanka iyo diintuba cadeeyeen waxay ogolaatay oo aanu arrinka madaxweynaha ka filaynay in uu ku qanco oo loo qisaaso dadka wixii la hayo taana madaxweynuhu wuu diiday si badheer oo cad mudane madaxweyne dadka iyo dalka iyo qaranka Soomaaliland adiga ka mas'uul ah wixii shar iyo khayr yimaadana adiga ka mas'uul ah wixii aakhira lala imanayana adaa lagaala xisaabtamaya haddaad indhaha ka qarsato qisaastaanu xaqa u leenahay ee hortaada taala cawaaqib xumada ka timaada adiga iyo maamulkaaga ka mas'uul ah Cabdiraxmaan Axmed ee sar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceergaabo.